waqtiga aan waxa la dhahaa cunuga wuu maqlaa hooyadiisa codka haddii walaal dhashteen walaalihiisa aabihiisa. qiyaarta dhammaan waa idin salaamay dadka hore la socday dadka cusub dhammaantiin soo dhawaada. Okay, 22 aan ka hadlayaa, waxaan soo kulmay marka xagga jirka aan ka hadlayaa, waxyaalaan la kulmay wiigaan waxa waaye dhabar xanuun, madax xanuun, lugo xanuun, mar sariirta maka kici karin, jirka daal zaa'id ah, haddana culays zaa'id waa dareemaye, macnaha sii weynaanayaa mar neefta xataa neeftuur xoolaa mama qof neefta macnaha inaa qaato camal u baahan aan noqday hadda waa cuslaaday. Marka halaasaa xagga jirka kala kulmay, waxaa rabo marka inaa hadda nitsiyo 22 weeks cunuga intuu la egyahay fiirsada. waqtigan waxa la dhahaa cunuga wuu maqlaa hooyadiisa codka haddii walaal dhashteen walaalihiisa aabihiisa. Marka waqtiyadan kale waxaan muusig u daaraa, buug u akhriyaa. Markaad waxa ku qalsoon tahay haddaa waxyaala kale ku qalsoon tahay u daar haddaa buug rabtid inaad u akhrisid caadi kula tahay u akhri. marka waqtigaan oo kale cunuga wuu ku maqlaa hooyadoo kale, isku day inaa cunugaada connection la samaysid, way fiican tahay. Mideeda kale ciyaalka badanaa waalidka xad ahaan markuu yaryahay markuu caloosha ku jiro waxba macnaha lagama soo qaado, laakiin waa muhiim markuu caloosha ku jiro ilaa iyo 3 sano ka gaaraa waxyaalaha bartid cunuga maskaxdiisa macnaha muhiim waa waxyaalo nolosha qaybtiis dambe xataa wax macnaha u tari karta ama u dhimi karta waxaa bartid kole ay ku xiran tahay. Marka waa muhiim ciyaarka aad u muhiim maskaxdooda in la dhowro, inaa la sheekaysatid aad iyo aad muhiim u tahay siiba markay yiliya xataa cunuga markaad dhashid waxaa u maleyn in macnaha waxba fahmin haddaa la sheekaysa xataa kule waa aragtin ciyaarka haddaa la sheekaysanaysid inkastoo hadalka soo celin karin laakiin ku fahmayaa cunuga. marka ha fududeysan ha yareysan ha yasin la sheekayso cunugaada. marka haddaa hadda ciyaar haysta yaryariisa la sheekayso, hadda intuu caloosha ku jiro uur haddaa leedahay la sheekayso ciyaalkaada maskaxdooda mar walba, macnaha inaa kordhiso oo la sheekaysato oo waqti siisid isku day. Okay, kale cunuga maadaa maskaxdiisa aad ay u korayso, cunto fiican cun, avokaaro, ukun, saamin, malaag la dhahayo, sawiranii soo gelinayaa malaagaas ugu fiican yahay malaay kasta iska cunay malaayga waxaa jira oo mercuryga ku badan oo cunuga u fiicnayn. marka saamanka cun saamanka fiican, cunto nafaqo leh cun, cunuga uroon maskaxdiisa korinayso waxyaalaha qaarkood iska ilaali, qaxwada badan, shaaha kaafiinka leh, waxyaalahaasoo badan, coca-colada iyo fantada waxaasoo iska badan, haddana biyo caadi badso, maxaa la dhahaa marmar gabdho qaar ku dhaca jiro biyahooda minka oo ku yaraado oo macnaha cunuga dhiyoog laga soo saaro maadaama biyaha uu yaraado. marka biyo badan iska cab, u fiican tahay jirkaada. gabdho badanaa su-aalo isoo weydiiyo, walaalayaal karaal ahaad haddaa dhammaan idiin soo jawaabin, qof aad u mashquulsan oo shaqaysa ahay, laakiin jaanis markaan helo waa idiin soo wada jawaabaya. gabdho haddaa su-aalaas aragtiin oo aad jawaab u haysiin idinkale ka jawaaba, aan commentiga hoos ku caawino please, waa mahadsantiin. Okay, hadda waxaa idin tusinayaa caloosheeda inta la egtaa fiirsada. Okay, waa kana caloosheeda inay wax iska bedelay ma ogi inay sidii hore tahay, laakiin culays zaa'id aad dareemaya. waa kana weekan 22 weeks halaasuu ku egyahay. marka next week 23 weeks aan soo gelin waxaa la kulmo. see you next time.
حكي قرح ذاته مي يحب يعيد كله معاك وحقيقي كرته معاك.